السلام عليكم أصحاب قالي وايد السلام ميل بد جوجتهم حيد لي نبض فرحتي عافمات كوارك سو دواada channelkeena Ridwaan cunto macaan maanta waxa inoo wadaa malawax iyo chicken iyo sauce-koodii aad iyo aad u macaan daawasho wacan iyo sida uu sameeyay بسم الله هذا waxaa bilaabanayna inaan sameysano baaquliga waxa iigu jiro waxa waaye chicken boneless ama breast ama hilibka digaaga laf la'aanta baaquliga iigu jiro waxa ku daraya wax yar oo yoogaada ku daraya waxa kale oo ku daraya wax yar oo filfil wax yar oo filfil marka ku darana waxaan ku daraya wax yar oo filfil marka ku daro hadana waxaan ku daraya wax yar oo maxaa la dhahaa paprika ama barbarooniga shiidan waxaan kale oo ku daraya wax yar oo cusbo wax yar oo saliid maasha Allah intaas ka bacdina waa isku qasaya asaas marka isku qaso ka bacdi waxa soo qaadanaya baaquli waxa ku shubaya burka marka ku shubo adi ilaa nus koob bur waaye waxa ku daraya bread crumbs ama rootiga shiidan aan ku daraya rootiga shiidan marka ku daro waxa ku daraya wax yar oo cusbo waxaan kale oo ku daraya wax yar oo paprika paprika haysan ama barbarooniga gaduudan oo shiidan hadaad haysan wax yar oo color oo gaduudan aad ku darsan kartaa intaas isku qasaya intaas marka isku qasana waxa waaye doorada ku hagaajinaya ama hilibka chickenka aan ku hagaajinaya waxa sameynaya waa ku dhex guraya waa ku walaaqaya burka markuu qabsado kulligiisna waxa waa ka sii guraya maasha Allah ka bacdina ina dubaa bilaabaya maasha Allah saasa ugu ridaya marka ugu rido oo burka ku dhex walaaqo aan ka guraya maasha Allah hadan waxa waaye waa soo dhameeyay kulli saliida dabka ii saaran saliida markay ku laatan waxa waaye waa ku guraya maasha Allah saasa ugu guraya ilaa uu soo gaduuto markuu soo gaduuto oo bislaadana waxa waaye waa ka bixinaya chickenka markaa soo dubo ka bacdina waxaa sameynaya mala waxaa qasaya baaquliga halkaas ku haystaa waxaan ku shubayaa bur markaa ku shubo waxaan ku daraya sokor ilaa 2 qaado oo sokor wax yar oo cusbo caana ku daraya caana milk powder aan ku daraya ama caana boore aan ku daraya intaas ka bacdina waa qasaya waxaan ku qasaya biyo qandac ayaan ku qasaya waa qasaya si fiican oo qasaya si fiican markuu soo qasmana waxaa sameynaya hal xabo ukun aan ku daraya aakhirka ka bacdina waa dubi doonaa insha Allah si fiican u soo qasay laakiin wuu yara adag yahay waxa sameynaya wali biyo qandac ku sii daraya markuu noqdo cajiinka caadiga oo malawaxa insha Allah waxa ku daraya hal xabo oo ukun hadaa rabtid waa ka badsan kartaa halka xabo ukunta markaa ku darana waa ku walaaqaya markaa ku walaaqo xoogaa weli inuu ila adkaada inuu ila adag yahay weli uu ila yahay soo biyaha weli ku daraya biyaha aan ku qasayana waxa waaye qandac hadaa rabtid caana ku qasan kartaa laakiin aniga biyo ayaan ku qasay sababtoo tahay caanaha ayagoo oo budo ayaan ku daray
marka saas u qasaya ku diyaar noqdana waxa waaye inaan dubaa bilaabaya maasha Allah saas usoo dubaya marka hoos ka bislaado waa gedinaya marka waxoogaa dabka saarnaadana waxa waaye saliid yar ku daraya maasha Allah haddana waa soo dhameeyey dubitaankiisii saas kusoo baxay saas ayuu kusoo baxay malawixii chickenkii iyo sooskiisii maasha Allah waxaa waaye cunto aad iyo aad u macaan haddaa rabtid ilmaha casho uga dhigin kartid haddaa dad waaweyn casho uga dhigi kartid maasha Allah videoga like iyo saar subscribe igu dhiirigeli waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub insha Allah biidni illaahi kariim fi amaanillah